كسر دوادا حفلت دان تاجر هذا ولكن إسماعيل محمد أو أتر تمايو حلك دقم هذا الشن إلى بعثناد مقالة ندان حفلت دان معها حفلت إسماعيل أو كلي أقصيسو وحفلت أن دوني إن أنا أقطع الشن أيها نجا أيها عروت ندا دتك سوماليات يكون لكن قبل كان أوهايو خاصة سنترال أوهايو سيداد أكتهيم با مقالة دان وحاكو دقن هاي داد آد وفرب بدن لغو قياسو كنتن كن إلا كب بدن قبل كان وحان كمن نقوني داد كيهي دقان كووها قنعسيه ووين أيان كسمي سنني عرور بدن أيان نوغو دلتي وح أيان كبراني مركي أن برشادة لحقلني أن نقوني تاكسي بيريس كدادك عشور تبحيو لقاليه سبحكو بيريو وحاتمت سؤالاه ما أباهن هاي إنان عد كويه لأنه أقل هذا قبل كأنت جنها إنان كقيم قاعدة إنه سياسة دا قبل كان أنت جنها مجيران وحيابه أن حق الله نهاي أو أي تهاي إنان أضنه مركي أرين تاستمد وحا وحان استثني إني aan u baahanahay inay jirto dad Soomaali ah codka Soomaalida ku hadla xaqqa naga yaqaano inay tagaan aqalada siyaasadda gobolkan looga hadlo sidaad ogtihiin ba magaalada qaybaha aan ka deganahay waa qaybaha markay timaado dhaqaale ahaan ugu dhaqaale hooseeyo wadooyinka naga wadooyinka kale way ka hooseeyaan markay timaado security-ga xaafadaha naga waxa ka dhacay dilal dhibaatooyin badan mana ay jirto dad inta soo istaaga oo noodoodo xaqqa naga u doodo siyaasiyiin ayaa jirto Mareykan ah waxay ka hadlaan meelaha ay degan yihiin iyo danaha dadkooda si aan arintaas u helno Ilaahay wuxuu soo saaray nin dhalinyaro ah Ismaaciil Maxamed nin dhalinyaro ah oo aqoonyahan ah oo wax bartay oo haya wax ku bartay yaqaana xaqnaga xaq dadka Soomaaliyeed xaafadaha naga degan u doodi kara xaqnaga إن شاء الله تعالى حفلة دان وحي كو بسنان دونتا أما إيكا جوابي دونتا سؤال ووين أو صدحة سؤال شأقوه الرئيسو ما أباهن هاي بوس كان هدان هاي سومالي إن الحلق قوانو ديستريكت 25 إن شاء الله تعالى دادك إسبيكاريس كاها أو صوكع دونا أيا إذن كان نوغي جوابي دونا sidoo kale Ismaaciil ma yahay musharax sax ah ee nagu matali karo district 25 labada su'aalood markaan isla fahanno ayaa waxa insha Allah ta'ala aan gali doona oo aan qaada dhigi doona su'aasha saddexaad oo ah sideen u hanan karnaa booskan ama xilkan sidee aan ku heli karnaa إن شاء الله تعالى وحان إذن لو ذاقي دونا نمبر إسكا ممتقن أتروينكا تاريخيه لصوت رافي 2016 عدكي دعي 2016 برايمريكا إيو جنرال إلكشنكا إلكشنكا وين نوفمبر تروينكي عضيسي دادك أقل عضيين دقمدا أن دقن هاي دادك دقن تروينكا صورنا إن شاء الله تعالى وإذن لو ذاقي دونا إن شاء الله تعالى مركا إنتانا حفلتا أنا أقولن وحان إذا هينا برنامج آديات ونكسن وحان هينا سبيكرز بدن أو سومالي ذا عقاش هذه دقن كذي هوين كذي يكون كل جيران سيدو كلا وحان إن شاء الله تعالى هل دونه قار كم إذا مرتي ده مرتي نوع أجنبي أو مرتي أو تاجرو إن كل هذه نينو مرك إن شاء الله تعالى wax kasto oo la bilaabay waxay ku fiicantahay in lagu bilaabo diinta islaamka hadaan nahay dad muslim ah waxaynu ku bilaaban doonaa aayada quraan ah iyo in aan isxasuusino cabsida alle marka insha Allah taala waxaan u yeeri doonaa mid kamid ah culimadeena waaweyn oo campaign-kan si khaas ah uga shaqeeyay dadaal weyn ka qaatay insha Allah taala markaan waxaan ku soo dhaweynaya Sheikh Qasim sida نبي النوشة عليه الصلاة والسلام وحير المؤمن للمؤمن كالبنيان
يشد بعضه بعضا وشبك أصابعه ذلك مؤمنين تا قار بقار ككلة وحي ألمده سير اسمه سير قرغان اسمه يسو يسو كالمينه يسو حوجينه يو أيا مؤمنين تون يسو حوجيان وحال كميدو هدو ليعو أما حال كميدو سنقضو وقرغان سو أفو الحمانة وحوغات لمهيان ساسو كالوو ينبغي سيو قعمي سو إزقليي وشبك أصابعه بير وحونا تصينا النبي عليه الصلاة والسلام إنا إسكال ميسانو وإسقرب إستاغنو ووحول بإسويه لنا إن سي أوان أكسن تهي أما أنك وحتر نوغو تهي ما داما إن وقت يريهي واسو قابنا هيا سيئاله نلوي دي إن وحاكمد أها حق ما أقول لها نهي أنا وحاكو قابنا هيا ياس إنا أترتن حق ما أقول لها نهي وحاكو حكتا إن إسماعيل right person ميه قفك السحدة ميه يبان كو حجينا هيا إسماعيل واسل الشقيني إن آد بانو قارنا هيا وانو ناكسن وردان يراء أو هولكر أو شقدي سنة كا آدقوي كا بدن نسمي كون عام بحي إن أو كومونيتي كان أشقيه إلا إما أنت أنو أن حسوسته إلا أن إسماعيل برتي وحو شقينا هي كومونيتي أشقينا هي داد لباتي سنبو عاونا هي كوا هاوسين بروبلم هايسو كوا هايسو محانكو إلا هذا إن سيستم بروبلم educational problem لباتوين كاسدت كايسو عاونا هي ياسي is a right person مانا كو قرنا هي مغالا نو بينك الشيغن مرخاتين الفورينين خوف كجها بون إسماعيل قرن ماي هذا بقى أني هذا عاو حيل السعودة لو ويل أهل كان كل دلتي وأنا أول دلعي بحيل السعودة محمد أحمد وحق يقعد سدين مدبر أن يقعد سنين حفلة ده إن إسماعيل إنجي إسماعيل وحق كبرتين مر كان أباره كشقين جن يسورع جرين سياس درتيد وحوي إسماعيل وهب أمر الرجدة المهيجة ما أنت كوكرة أمريكا أو كل شيء رجده دوية. فأنت مركز دين شو؟ وأي هيك سنيا؟ وأي كل ديانا يان؟ وحنا قشي رجاءه إن السистем ككمديهن ودن كنا كل شيء. ياس وي كل شيء ودن كالمهجو وأنا أي جوجان. فأنت هنا إسماعيل المهج رجده دي يقبكو دي يوحي همينا هين كرب أقعد الدور الشديس. فحن ملينا يا ilma badan iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna inuu u noqon doono dayasho wanaagsan uu noqon doono rajaynaya sidoo hadda ka horba sameeyay ama uu role model noogu aha anagoo dhan aan ku dayano aan waxa la yiraahdaa qofka waxa lagu ogaadaa haduu hal shay ku guuleysto wuxuu awood u leeyahay inuu wax badan ku guuleysto wuxuu ku guuleystay waxbarashadiisi wuxuu ku guuleystay إنه أنجا يدّت كيسة قلب جودة هنتوك جولة يستي أنت عشان كسر جم جبينا يا وحاسس شرف لإنك قاعد سنا يا ولا على هيك هل كان شوي مد إن عاد إسماعيل تاجر هذا وجب وبدن وقف سين لهذا أتسيسان كان بيك سنة أتقرب استأكتن أيام إنك قاعد سنا يا مرة بعد أنا كو أمال مرسان شقدي وناك سنة دو قبتي حفلة جودة هنا جنت هذا ومهم سنة واحدة هيد إن عاو إسماعيل باع الصدي يو دلنيردي أبن قابض اللو ودي وإلا مالين تو هاوشان قال إلا سعوتي وقوبن الأرضي دي يدلنيردي كلو متعلمين تاها وهاوشان لو ودي مركي هورن كود يريق لي مركي حفلة دو جدد هو إن عاو واحدة هيد إن إسماعيل تدك الصوماليات يددك أجنبي قاعدين اللي جوغبا كاعد صدو إن سيبو حد الله تاقيرو تاير بوحدو دمايستيران ميد دقاله ميد عود ايو ميد انتينان ماه اين كامبين كا يدقال كاللقالو وقفو البا البابو البقراعو واحك السوانو هلي كارو اين اسماعيل الرهادينو وايو هدي اللي سويدية محاينو اسماعيل الرهادينينا اسماعيل سؤالة هدان سويدينو واحان سويدينو هورتا تجادان مكوها بوين سؤال شاهدنا سويدينو حلوة جواب تيدوا يس إسماعيل وانين يرو دلين يراه ملكان كو كوري وحكو برطي شاني اللبات انجيره
هدينا ما أنت دورنا كنت صار ضم إنوش غين كره هدي لهي وتكبد بادي وانيا وكو مدة لبعض إسماعيل هو يوسف ديار جروبي وبرتاي واحد ورهادين يو وهاي استعلب الدقري وكقلين جميل وهاي استيد يونيفرسيتي وكم إذا جاه هذا هو مهم سن يونايتد ستيتس وبرتاي بوليتيكال ساينس أن لو سكول لبضوا نك سياسي هو لبضوا وكده قالته قو تدك سياسي أنت بقول كسياسي نين دفع لبضوا يسكو هاي سميت بيغاتان مركوانين وهو بيسون واي واحد ورهادين يو حفيز ما أنت هدينه جينه حفيز كورهادين يو هو يدو بالكيد وحرين يهاي كبردة وده جيدي كم مغني يهاي مدة العنصرية مدة جوريا لوح حمائي هو الشغلة اللي أقول إسكريمينات جري مركي أتقان إدنا وسقو ما بحنا سقى لوير هو سقى بارنا يو هو ماشي وحوا جاتين واي غاني مجريشنا هدي نقطه هدي نقطه كريمنال جس واحد سواء نقطه وانين ودي أرسمه مركي واحد سليه وانك وهبونا وجدنا رهادين يا برشلونة وهاي ستيت كنا. Thank you very much, guys. My name is Jared Berger. I'm a campaign strategist for Esmaeil. I've worked with the immigrant, refugee, and new American community in Columbus, Ohio for nearly 3 years now. During this time, I can tell you I've never met more communities of people who are willing to work harder, willing to provide for their families and for their children to better their lives. And I've never met a group of people that are more proud to be new citizens or new residents of America. In 2017, nationally, immigrants earned $1.4 trillion, contributed more than $117 billion in state and local taxes, and almost $262 billion in federal taxes. Contrary to what our president says, immigrants aren't costing us money, immigrants are making us money. Immigrants are good for the economy, immigrants are good for our communities, and immigrants are entitled to the American dream. To keep the American dream alive for new Americans, we must start electing lawmakers who are members of the new American community. That starts right now in this room. Doesn't matter if we're black, white, Christian, Muslim, Nepali, Somali, we must stand together, form a unified group and a strong coalition of voters who vote for Esmaeil Mohammed to be the next House representative for Ohio's 25th Congressional District. We need to encourage more new American and first generation American voters to run for office. Esmaeil is a perfect example of what a candidate should be. Not only is Esmaeil well-equipped with progressive values such as universal pre-K, Medicare for all, and creating a more diverse and inclusive police force, he is also the first Somali American barred attorney in the city of Columbus, Ohio. That's right. That's right. If elected, Esmaeil would be the first Somali legislator in the history of the state of Ohio. Additionally, he would be the second Somali legislator elected in the entire history of the United States of America. Folks, this is history. We have the opportunity to make history. But this history can only be made if all of us in this room volunteer, contribute, and vote. Esmaeil, vote not only for Esmaeil into the State House, but Esmaeil to start a revolution that inspires new Americans to run for office, to be the voice for new Americans, to be the voice for all Americans. Thank you very much. Esmaeil ninka leeyahaydo anigu waxaan ogaa oo goob joog u ahaa markii uu soo galay magaalada. Taas macnaheedu waxa weeye kow inuu yahay nin daayar, laba inuu yahay nin active ah. Sababtu waxa weeye rag badan oo in badan ka soo horeeyay
oo waxaa jooga xil irmaanaysa oo haba yaraatee waxba umadaan ku soo kordhin. Xaqiiqadu sidaas wey. Waxaan soo xusuustay nin la odhan jiray Cumar ibn Cabdilcaziis oo muslimiintii hore waxaa weeye raggii madaxda ee soo maray ka mid ah oo taariikhda islaamka dadka yaqaana loo yaqaano alkhaliifatu alkhamisa, khaliifkii shanaad Abubakar iyo Cumar iyo Cuhmaan iyo Cali, afartaas oo cadaalad iyo diin iyo wanaag waxaa weeye ku caanbaxay. Ninkii shan ku noqday ahaa oo cadaaladii soo celiyey, magacaasna caan ku noqday, ayaa waxa uu leeyahay hadal taariikhda galay oo muhiim ah. Waxa uu ka hadlayay himada sare iyo ninka ragga waxa weeye in uu horey u socday uusan gadaal u soconin. Waxa uu yidhi, markii ugu horreysay naftaydu waxay iigu sheekaysay inaan guursado gabadh aan ilmaadeer ahayn oo Faadumo bintu Cabdimalik loodhan jiray oo aad u qurux badnayd, oo aabaheedna uu khaliif ahaa, madaxda muslimiinta uu ahaa, walaalaheed oo dhan oo iska dadanbeeyeen ay khulafaa iyaguna ahaayeen, ninkeeda asagaana uu khaliif noqon doono. Gabadhaas oo xagga marka waxa weeye la yidhaahdo yacni madaxnimada dadka soo maray dadka ugu khatarsanaha, gabadhaasay naftaydu jeclaatay, taaqat nafsiibaa u maaragtay waxa weeye riyaaqday, waana gaaray buu guushaas ayada. Anaa wuxuu tilmaamahayay in ruuxu waxa uu ku fakaray inuu gaadhayo maxaa yeelay himmatu rijaali taqdacu aljibaal, ninka raggaa sidiisaba waxa uu ku fikiro haddii uu waqti geliyo asbaabta uu qaato ilaahayna la garab galo inuu gaari karo. Tii markaan isku hubsaday wuxuu yidhi, waxaa naftaydu ay jeclaatay inaan imaarada waxa weeye aan qayb ka mida noqdo, oo especially dhulkii la odhan jiray Xijaas, Maka iyo Madiina iyo Daa'if, dhulkaas inaan madax ka noqdo, tiina waan gaadhay buu. Taas markii aan helayna waxay naftaydu waxa weeye haddana ay u riyaaqday buu yidhi inaan khilaafada islaamka aan u qabto muslimiinta aan madax u noqdo, tiina waan noqday. Hadda wuxuu yidhi, naw naftaydu waxay rabtaa oo keliya ta janno ayadana inaan gaalaan rajaynaya buu, insha allahu tacaala. Macnaheedu waxa weeye booskan hadda waxa weeyahan caawa uu u tartamayo Ismaaciil, oo aan rabno waxa weeye inaynu codkeenna aynu siino, ma rabno inuu ku ekaado, waxaan rabnaa inuu noqdo insha allahu tacaala sanadka waxa weeye ahaa inuu mid ka mid u noqdo, ayaan rajaynayna insha allahu tacaala. Qodobka labaad waan u baahannahay inaan iftiimino waxa weeye waa qodobka midnimadeenna iyo innagu waxa weeyahan haddii aynu magaaladan joogno waxaad moodaa inaan si usii kala daadanayno. Waagii hore waxaad moodaa inaynu waxa weeye dib aynu u laabanay oo waagii hore aynu ka fiicanayn, khilaafaadkii iyo waxyaabihii meelaha kale laga sheegi jiray baad moodaa inuu soo gaaray, oo dadkii ay sii kala waxa weeye jajabayaan. Ummad waxa weeye waxay ummad ku noqotaa midnimo. Waad aragtay United States hadda inta gobol ay ka kooban tahay ama inta state iyo inta wilaayo ay ka kooban tahay, konton wilaayo waa awooddaad aragtay way leeyihiin adduunka dhan inay maamulaan meeshay rabaan ay u sii jeediyaan. Arrintaas ayada waxay ku gaadheen oo keliyata waa midnimo. Taaba arrimaaxu ida ijtamacna takasuran wa idan faradna takasarna axada. Qulihii waxay diideen inay jabaan markii waxa weeye laysu keenay, markii la kala qaadqaadayna mid walba way jabtay, waana wax ummaddeenna waxa weeye meel kasta ku haysta waay. Marka waxa muhiimka waxa weeyahan oo maanta aynu u baahannahay si booskaas isaga aan u hananno inaan codkeenna waxa weeye minayno, ruux kasta oo waxa weeye codayn kara oo xaq u leh inuu codayana uu maalinkaas ayada codayo, intaas keliya ma aha, inuu gaadhsiiyo dadka waxa weeyahan arrintaas waxa weeye ka qayb qaadanaya, waa waajib muqadasa arrintaas ayada, ruux kasta oo magaalada joogana inuu arrintaas ayada waxa weeye uu ka shaqeeyo, ama culimada ha ahaado, ama siyaasiyiinta ha ahaado, ama dumarka ha ahaado, ama dhalinyarada waxbartay ha ahaato. Waxaanu ku boorinaynaa, waxaan u aragnaa inay arrintaasi tahay maslaxada ummaddeenna. Shaygu haddii ummadda maslaxadeedu yahayna waa waajib waay, culimaduna inay sheegaan waajib ay ku tahay, dadkuna inay waxa weeyaan ay ka qayb qaataan oo arrinta ay fuliyaan waajib ay waxa weeye ku tahay. Ummad waxa weeye waxyaabaha mideeya waxaa ka mid ah dhaqanka iyo afka ka mid ah, diinta ka mid ah, waxaa ka mid ah waddanka ka mid ah, jinsiyadda ka mid ah, kulli ummadaha waxaa mideeya oo dhan waan ka midaysannahay. Laakiin mushkilad baa in haysato ah waxa weeyahan khilaaf waxa la yidhaahdo, ama waxa la yidhaahdo waxa weeye ana amiir wa anta amiir man yasuuqu alximaar, waxay dhahaan carabtu. Mar hadday mushkiladaa timaado ummadu waxay qabsan karta mala, qeyrkeen iyo qeyrkugeenba waxaa naga reebay waa tafaraaruqa iyo isgarabooradka ummaddeenna dabaqaadkeeda kala duwan oo dhan, xataa culimada kuwa sheeganaya waad aragtay say isu garabordayaan, say isu waxaynayaan, say maaragtay waxa weye midba midka kale uu u radinayo. Waa ummad dhan oo waxaynahay ka samaysan un khilaaf, macnaha khilaafka marka aan ka gudubno si aan u gaadhno danta aan leenahay oo ah midnimo, iyo waxa weeye inaynu kursigaas iyo kuraasta kale oo weliba ka badan inaynu hananno. Waxaana kalan u baahannahay
وأيضاً وحوى مهمة ما إسماعيل وكريتا رك كلو فربنا بانو بعنا هاي إن الصباحان وبوسس كوحوى كلا دون أي وحوى أفقنا إن واسعنا أي أباهنا وما بهنين وحوى يهن إن وحوى سيدي هلش برق بتسأل سورة يسنو أنت هس وحوى بوسشين باكرة وحنو بهنا هاي إن أفقنا إن واسعنا نول بابا وحوى مير وكسر قلو سيانو مدينا يجيلش الصوص على أنا بتبادينه وما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. It was really strange. One of my friends, she was a teacher, and she went to work for Ohio State. And in working at Ohio State, it was in December, she texts me a picture of a young man. She said, you need to introduce yourself to him some way, somehow. And I said, So I began to read. As I began to read, I said, I'm going to meet him. So I work at Focus, I'm the language arts teacher. And so in doing so, I went around the school and I talked to some of the other staff members and I said, do you know this young man? And one of the girls said, yes, I do. I said, call him now. So you have to understand, I'm supposed to be teaching, but I needed to meet him. I had the opportunity to sit down with him, and in sitting down with him, I saw something in his eyes. One of the things I've seen, I'm old. So being old, you kind of have a little bit of a discernment. I saw truth. I saw fight. I saw go up and get it. And so I was really touched by our conversation, and I knew I had to do something to help him. Well, see, I talked to my students last school year, and a lot of you will probably know this picture when I hold it up. And it's this picture of this young lady. I tell my boys, I introduced my boys and girls to her. I said, do you know who she is? Do you know who she what she stands for? And a lot of my students did. And I was so overjoyed because I said, now you understand why you're here. Your parents brought you here for a reason. They did not bring you here to just lay down. They didn't bring you here just to do videos. They did not bring you here just to be mediocre, any old thing. But they brought you here because they wanted you to learn. They wanted an education. So when I talk about Ishmael and I showed my students his poster, a lot of them were like, oh, and I know him. And I said, you do? And they said, yeah, I know him. Well, I thought about it, and in talking to Ishmael, I was thinking, what do I need to really say? I felt like my students could say it all, so I'll hurry up. There's one little girl in my class, her brother is going in and out of the court system. He's having a lot of problems. Mom is fighting for all she can to help him. So when she wrote her letter, this is what she said. I am so proud of Mr. Ishmael Mohammed. It is important for you to work in government because Somalians are going to court and they end up in jail. We do not have someone to speak for us. You are going to be our voice. And she ended her letter with, I will pray for you to win, inshallah. And this will be the last letter that I will read from one of my students. It says, I think it is important for Mr. Ishmael Mohammed to be in politics because he's worked hard in life, in high school and in college. He was an immigrant before he came to America. His family is and was in his court. They worked hard and they wanted him to be a doctor, but he chose to be a lawyer. It says, in Ohio, we are proud of him and his family. He can help the Somali people and also other people in Ohio. Mr. Ishmael Mohammed, please help us.
please help the people, please speak the truth. He also tries in life so much. I am proud of him so much. You make us happy, and we want you to run for the Ohio representative. Sincerely, Seagal. So I'm going to end my little part by saying, Ishmael, you have our backing. We just need you to go forward. You're called because you're young, but not only because you're young, you have strength. And lastly, I want to say about Ishmael, although he may be young, he's willing to listen to the elders, and he's good to listen for wise counsel. And so I am so proud to have met him, number one, but on the other hand, he definitely has my vote. Anu waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliyeey. Abukaat Ismaaciil sidii sabadad haduu meel degan yahay muxuu u baahan yahay sharci. Dad haduusan sharci haysan ma socon karo. Haddaba ninkii ugu horeeyay oo lawyerka ahaa oo sharciga soo qaatay oo aanu aad iyo aad aan filayno inuu wax noo qabto, haddii aan isniraa wallaahi codka dadaa voodi doone aan seexdo, codka voodka lagu sheegaa waa cod lagu daray, ma aha codka aan tirada badan oo la tirinayo. Kow buu ka bilowday, labaa ku xogto, sidaasay ku soconaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay anuu dhiiri gelinayo ninkan dhallinyarada ah ee aqoonyahanka ah, aad iyo aad maalintaas aan waqtiga ha loo huro. Waxaa kaleento aan rabaa inaan ku daro, waad ogsoon tihiinuu murashax kalaa jiro, nin kaloo Soomaaliyeeda murashax. Soomaalidaynaan halka joogfo halka degan u haayanay, anigu tirada la sheegaa inaan nahay ma qabo, waa ra'yigayga. Hadda koor vood baa dhacay 2000, inkastoo dadka badidi ay yimaadeen, 2000 vood baa dhacay. Haddaan Soomaali nahayna tirada maba naqaanbo. Haddii la yidhaahdo hadda caawa inta meesha fadhida waa meeqo dad baa waxay leeyihiin, 3,000 fadhiday, 2,000 fadhiday. War annagoo tiro yar haddaan haddana isa sii hagarano soo dhibaato soo maa. Marka aniga waxaan ka wadaa 2000-kii goob joogaan ahay, 18 sano ahaayee jooga, codkaas baan ka qayb galay. Rag badan oo caawa halka fadhiyaan kambeynka iskula jirnay, waxaan islahayn 15,000 ayaa voodku caawa uu noqonayaa markii la tiriyo. 2,000 meele iyo 2,700 meele, 2,000 xoogaa iyo 2,700 meele, adiga 3,000 isku dar, ma dhammayn voodkii dhammaayoon feerabeelayn ilaa westiga laga yimid. Waa keeni waynay inaan 8,000-9,000 aan codayno. Mana aha tirada waa la joogaa, laakiin maxuu qof walba leeyahay? Wallaahi ma aadi karo, waa hebelaa aadee iska dhaaf, hebelaa aadee iska dhaaf. Waxaa dhan oo aan dib ugu dhacnay waa waxyaalahaas. Marka hadda bal sanadkan waxaan leeyahay aan isbaarbaarno, oo bal aan tijaabo suubino. Waa tijaabatan, tijaabo ha la suubiyo. Qof walba qofkow yaqaano, ama qof walba qofkow saaxiib la yahay, ama qof walba qofkow wax ka dareensii karo, xaggalan leeyahay. Marka wax weynaa soo baxa, marka waan ogaanaynaa tabarta ina marka heerka ina joog. Laakiin haddaan niraa dad badan aan ku fadhinaa 10,000 Ohio degan, codkiina uusan gaarin meeshii la rabo, aan qof soo saari weyno, ceeb soo ma ah? Waa ceeb. Tirada aan sheeganayna aan ka noqono marka, tiro afka laga sheegi karaa, laakiin ficilba u baahan tahay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, taas waa igu gubaabo. Nin kaloo murashaxa jiro Soomaaliyeed oo sharcay, lawyerkana waa jooga habeenkii, uu kasoo qayb galay, ninkaas oo xafladiisa aan ka qayb galnay.
بل حدان اسكو داي كرنو قعما حوصا وقعما حوصا اللور نغا ليري حدان اسكو داي كرنو انان متقانا ايشيغ اسقن عنو و هل كنت ديد ان سو سارنو مرة يبنان لي هاي وافي عمت بل عقلي يا دارين كينا يا دارين مدينة ان اسكو قينا او aan balqan inno inaan candidate soo insha Allah taala adeer shakee aad u maasan yahay waqtiga oo yar awgiis in hadalku waa soo gaabineyna insha Allah taala markaan waxa u yeeri raba waxa raba inaan u yeero ambassador Abdikariin in ambassador Abdikariin soo dhaw insha Allah taala بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ايه وركه ورت النحر كسي ولا دمهي هذا كان لو نو نوده معنى بدل ما سوبنا وحا مهمه ان لا راع دروعد ان لا راع هاي تا دروعد دروعد عاويه ددك الصوماليه halkan jooga ma number konton kun ahado ama farta kun ahado waxaan u baahanahay dad soomaali u doodin la wadibaatada soomaaliyeed haysata ama han noqoto isbitaalada ama han noqoto waxbarashada ama han noqoto dadka laga saarayo guryaha arurta dhalinyarada ay ku xabsiida loo taxabayo waxaan u baahanahay cod qof kaliya ma dad farabadan oo u hadlo u doon Soomaalida saas awgeed arwaan aan u hambalyo ku booriyana Ismaaciil Maxamed dadaalka uu muujiyay waxbarashada inuu haweesto inuu ka mid noqdo aqalka Ohio waan ku amaanaya waxaa kale oo muhiim ah ma aha meeshan hal aqal in loo carare waxaa jira meelo banaan ama ha noqoto school boardka ama ha noqoto city councilka ama ha noqoto mayorka xafiiska siyaasiga dadka Soomaaliyeed waa inay la guuri meen meesha waa deganahay waxaan u baahanahay إن أردنا أن عقلي أن كنوا الآن لهي الدون كان وحاجرة إيطاليان أمريكانس وحاجرة جرمان أمريكانس من استوشنين استين كما اللي ذينا إياه أدان ذلك أنه يسوي بربروني والماشا أن تقول عن كاقب صنو يعني أنا روح رون الله مركو وان كوب بغاجنا إياه وانا كوان مانا إياه وانا كوان مانا إياه نيكالي را اسماعيل دهال كوموشي سوالا دو حدوش ده فان ولا فريكو مقضبا اسمه قاري ولي مركا وحا وارون سوو شاقي شاكية ولا قف عرريسة وفي عن تعرف وما أركو حمان ريتا و و و وهذا رجتنا مريكن تبدأ بوسط بدن بالج على شوقي إلا أرض الله ترتمه ولا بد ولا لا يقول أبي أي ترتمه وهي كم تقان قارن ماذا هو maturity إن قف السياسة دبرت معنا هذا إنه يقان السياسة الوحيدة وحا مهمة وأنا وأنا كنت ترى نهاية إن ده قضية على جودي الله سعره دبيت إن الله كان ولا قف ترتمس إسماعيل ينكش أول ويدي سؤاشة سؤاشة اللي سويدي هو رب حد قبل سادتك لما رب هير البارية إن ما دار بان هاي حاجة وحنا هاي ما حد دنا ودت كان وهاي سأل لي راح وقفك وإنه كتش وها بقى بضع دتك الصومال إبهاي وآه دل يلا الصومال ده حبسيه دكو كل رايتي لحقدر هذا لو حري كوا تقول هذا بس كسي إسلام ما راح مرهية وحبرش العانته dadka guriga eviction lagu soo biya laga saaro waxa badan baan nahay marka waxaan u baahanahay si cilmiyeysan oo aqli ah tan emotion xaq iska dhigno sidii dalkan loogu dhaqmayna inaan ka shaqeyno waxaan qaba marka in la soo biyo Somali night oo debate ah oo Ismaaciil iyo mudane ninka kale oo isugu raacay labadaba way maasan yihiin horbar fiican bay soo biyaan waan ku bogaadinaya waan uga maadaalna wax soo biya laakiin waxa loo baahan yahay inay noo sheegaan waxay ummadaan u qaban doonaan yaan ugu qaba taasina waxay jidka u xareysa in dadka Soomaali election badan gadaan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan filayaa hadal badan uma harin waxa la dhahay dhan ragiga horeeyay ba yiri Ismaaciil waa mahadsan yahay waan garab taaganahay intaanan caawo waxaan u nimid Ismaaciil taageeradiisa hawlada baa ku taala Ismaaciil oo hadii lahaydno community aad u kala daadsan oo aad u dhibaateysan oo waxyaabo badan ka maqan yihiin oo waxyaabo badan dowladda xaggeeda kaga maqan yihiin oo community-yada kale kaga maqan yihiin
ayaa ku sugahay oo u tartamaysa hawshaas adag baad ku sugeysa anaguna ku garab taaganahay waxaan rabnaa diyaar kulanaa inaan baalla ku noqonno haddii ilaahaydmo ummadda soomaaliyeed dhammaanteed way ku dhibaataysan tahay meesha waddankeenna waa ka soo qaxnay waddankanaa nimid waddankeenna waxa weeye sistemka dadku u nool yahay uma noolin inaga haddaan soomaalinahay waa ka dambaynaa aada baan uga dambaynaa communityada kale community markii aada u dambeeya oo communityada kale ka dambeeya ayaad u tartamaysaa inaad booskiisii aada represent garayso waa kugu taageeraynaa baallaana ku noqonaynaa haddii ilaahaydmo sidaa cabdikariin u sheegayna debate in la qabto oo somalinight habeena la sameeyo aad baan u taageerahayaa guddi aan samayno somalinight aan samayno representative aada noo represent gareeya aan dooranno anoo weliba qaba ismaaciil inuu hawshaas ka bixi karo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu assalaamu calaykum saytihiin thought that was a good start. How's everybody doing? That's good. So I guess Ismail wanted me to talk about my experience, right? Which I'll touch a little bit on because I don't want to take a lot of people's time because I can talk forever. Well, maybe not forever because I'm not a teacher. But I wanted to commemorate the, I guess, historic campaign that Ismail is doing, because one thing that I do believe is that a candidate that listens to you will be a representative that acts for you. And that is what he does. That is what I believe he is able to do. Why? Because the first time I met him, he has a personality that you like. He's one of those people that you can have a conversation with and you're like, huh, I want to meet this guy again. Let's get some coffee or something, right? That's just the kind of person that he is. And I was attracted to him because he has a goal that he wants to meet, which is to act on behalf of his community, right? And his primary race that's coming, no matter how it turns out, right? He's not going to be, he's not a candidate for Somalis whatsoever, right? And I think that's something that we have to understand. Because when I was running, I wasn't a candidate only for the Senegalese community. He's a new American candidate that is representing the 110,000 people across Ohio. That is the voice that he is speaking on behalf of. And I want you to be able to understand that magnitude, because 110,000 immigrants that live in the state of Ohio, he speaks on behalf of, he is campaigning on behalf of, and he is going to win, inshallah, on behalf of. And I want you to understand that. We have to accept that. Now, when I was running back in 2015, it was a campaign where nobody knew what they were doing. But in life, you learn as you go, and you adjust as you learn, and you get better as you go. That is what we do. And the foundation that I had, and then our great candidates afterwards, which include Mayor Makende from Nigeria, as well as our Eritrean candidate the year after, they all build a foundation of this is possible. That there can be a new American generation of kids that maybe you aren't born here, but you were brought here, but you can still have the same share than the people that you found here. Because we work that. We work that. How many people do you know that go to work day in and day out, that go to school day in and day out? We put too much in this country to not have a share. We put too much in this country to not have a share. And as years go by, my year passed, others' years passed, Ismail's year will pass, but these kids right here and their children, they will contend for offices across this country. Why? Because Ilhan Muhammad has done it, and it is doable. It is doable. It is doable. So, but what makes history is when not one person decides to do something, right? It is when a group of people decide to have a common goal and get it done. So we can talk all we want, right? But unless on that primary weekend comes, that primary day, or before then,
if you do not get out to vote, this was for nothing. You have to accept that. And you have to take the responsibility. Because no matter how many speeches and events he goes to, at the end of the day, the decision is yours. The decision is yours. In this room and beyond this room. So you have to take that responsibility seriously, and you have to tell people that you know to take the responsibility seriously. Because he is not on a boat by himself. He is on a boat to represent this community. And this community has to have his front, his back, his forward, and his whatever thing I'm missing. Right? That's what it is. We have to support him. Because supporting him is not going halfway. It's not sharing a Facebook post or telling people that this is happening. No, it's encouraging people to go out and vote, because that's what it takes. In this democracy we live in, that is what it takes. So you have to do that. So if you're not registered, I don't know if the deadline has passed, but get that done. If you're not registered, if you know someone that's not registered, get that done. Because in my race, back in 2015, that was a problem. Enough people that I knew that wanted to support me did not have the tools to do that. What is that tool? That one tool, you have to be registered to vote. So it's that simple. It's you don't have to bribe anyone in this country in order to get people to vote. It's not like West Africa or Somalia. It's this here, like there are laws, right? And there are processes, and you have to be able to know that. So I mean, and it's serious. Like it's you fill out a form, you turn it in, then you can vote. What is stopping y'all from making history? Make history with this man. Make history with this man. This primary is coming. And you need to do your part. Ismalahayn waxaad arki doontaa habeenkan oo kale. What I mean is Columbus dhibaatada haysato sida loo kala daadadsan yahay. Ismalahayn qof dhalinyaro ah wax bartay activist ah Soomaali ah oo hankaas uu ku jiro ayaa arki doontaa. Aadan ugu faraxsanahay Ismaaciil inuu sharaxo dadkii iga horreeyay qaarkood siday u sheegeenna waddan waxaan joognaa democratic system ku socdo. Hadduu nin kale oo dhalinyaro ee sharaxan yahay, absolutely waxaan u baahanahay in debate inta loo sameeyo dadkii at least la debate inta la sameeyo la dhaho hayaa waddankan maxaa dadka u soo qaban kartaa. Waqtigu uu gaaban yahay, waxyaaba aada u fara badanaan u baahanahay in naloo qabto. Gaaladu waxay dhahaan waxaan u baahanahay annagoo dhan horta isuma wada hadli karno, waa u baahanahay qofna represent kareeyo oo loo hadlo oo noqdo piece of mouth. Like waxaad u baahan tahay qofkii adiga ku hadli lahaa, ilaan aniga hadda maanta haddaan state wax uga baahdo ama city wax uga baahdo, laga yaaba inay it's not easy inaan intaan tago aan qof la kulmo. Laakiin hadduu Ismaaciil iigu jiro ama nin kale oo Soomaali ee meesha uu iigu jiro, aniga xataa laga yaaba inaan Ismaaciil guriga intaa ugu tiraa iraahdo war Ismaaciil oo arrintan kaalibal Soomaaliyaan nahay anagu waa iswada ognahay. Marka we really need that person oo aan ku qabi karo kalsoonida, because aniga hadda xataa state ka tago oo qof kale la soo hadlo wixii aan u sheegay haya xataa hadduu idhaho I don't even know inuu wixii ii sameyn doono in kaleeto. Laakiin Ismaaciil hadduusan haddii ii sameyn, haddana beri gurigiisa istaaga ani waxaan leh warniyo seeta adig. Marka waa u baahanahay qof sidaasoo kaleeto. Aniga hooya ahay, Ismaaciil dad kufac ahaan leeyahay, I'm very proud inaan arko wiilkaygu wiil kufac ah oo siyaasadda inuu gal rabo. Insha allahna waxaan rajaynaynaa in sidii khayroon waxaan khayr lahayn ilaahay nalmaba tuso, laakiin sidii khayroon ilaahay inuu yeelo. Thank you so much for having me this evening. I'm excited to be here, and I'm particularly excited to see the number of young people in the room. As has been said, young people are who is going to lead this country. And it's up to us to make the changes that we want to see. So I'm from Columbus. I was born and raised on the north side. I went to Northland High School. I grew up in this area. I absolutely love the north side. I absolutely love the diversity in our community.
I absolutely love sambusa. So thank you for making my neighborhood a better place. Thank you for making the north side a better place. I'm really appreciative to be here today, and I'm really appreciative of all the things that you bring to this community. It means a lot to me, and it means a lot to my family. The reason that I decided to run for office is pretty simple. A lot of my friends are dead. We have a gun violence problem in this city that affects our friends, that affects our families, and these are a lot of things that happen, I know, in the Somali community and the African American community. And we have the opportunity to come together to support this young man to make real, tangible changes in the lives of our families and the lives of our communities. The pain for the young people is real, and the pain for the families is real. And we must work together to solve these problems, and young people are going to lead the charge. It is important to have young, progressive minorities in office. Good role models for our youth are more important now than ever. The issues that we face, from drug use to bullying to violence to the pressures of keeping up with social media, leave our young people hopeless and filled with anger. These big problems require bold solutions. We can no longer attempt to apply band-aids to gaping wounds. And Ishmael has a bold vision for our community with progressive, people-led solutions. This is just the beginning of a new wave of leadership in Central Ohio, and Ishmael is leading the charge. Ishmael has been committed to serving the community and empowering them through activism, and now looks to lead from the State House. In the city with the second largest Somali population in the country, it is far past due to have a representative at the state and local levels. Your community deserves representation. Achieving this dream, though, requires a lot of resources. We have to support him financially. It's expensive to run a campaign. And you have to be willing to come up off that money to support what he's going to do. But know that because Ishmael cares about the community, your money is going to be reinvested in the community. When he hires canvassers, they're going to be from this neighborhood. He's going to be putting your money and buying t-shirts and buying cards and buying printed things from our community and making sure that that money that you're investing in his campaign actually gets reinvested in the people. In addition to supporting him monetarily, running for office is unbelievably physically and mentally demanding. And so I want to make a second ask of you tonight. Please surround him with your prayers, with your home-cooked meals, with your hugs, with your words of encouragement. He is trying to make history, and that is not easy. People are going to have something to say about that. And we have to stay together, and we have to surround him with love to make sure that we can get this done. I'm looking forward to working with you. I'm looking forward to having unexpected turnout in the Northland area. I think that we can really set a new precedent for what's happening in Central Ohio and really let people know that we have a voice and we're not going anywhere. So thank you. Assalamu alaikum. My name is Saeed Haji, a third year student at Ohio State studying biology and public health. And inshallah, I have dreams of pursuing medical school one day. However, I'm not here to talk about myself today. I'm here to talk about somebody I look up to dearly, somebody I consider a community leader, a friend, and to me a brother. And that person is Ismail Muhammad. For those of you who do not know Ismail's story, it is a remarkable one that highlights the struggles he faced. Coming from an immigrant refugee background, facing a language and cultural barrier, graduating the top of his class in high school, and obtaining the highest terminal degree in his family, the law degree. We often hear about the American dream, and when I think about this American dream, you hear about the white picket fence, the big house, all that.
But in my head, Ismail pops up. This is a person that in all my years of knowing has spent his time advocating for people in every shape, way, and form. He has been involved in countless community initiatives, including mentoring at-risk kids, along with being an integral influence on individuals pursuing higher education. If that does not show his dedication enough, one of my most favorite memories of Ismail is attending his grad school, or his law school graduation last year. And it was a big day, his whole family came out, mashallah. And the day right after that, as you guys are all aware, we were raising money for the Somali famine, and he was awake, 8 a.m., ready in his sweatpants, and he was washing the cars right behind Safadi. So mashallah. Growing up in this country, I've always felt a huge amount of responsibility to my community. We are often identified both as racially and ethnically others. A lot of my personal growth has developed because of the negative stereotypes that people perceive of Somali immigrant communities. Our community, however, today we are at a crossroads. Our community has the opportunity to elect the first state representative of District 25, Ismail Muhammad. Our community has unique struggles that we face on a day-to-day basis. I cannot think of someone better to represent us, someone who has spent his entire life within the community and now wants to give back to that exact same community. I would like to conclude with a Somali proverb I often hear around my house. Gama wadajir be wahku goyan. And for those of you who do not know Somali, it basically means when people come together, when they work together, they can get a lot done. And so it is on us to help Ismail with this endeavor. We must show up, we must show out, as he has for our community for many years in the past, and inshallah, many years in the future. Assalamu alaikum. We have left others to speak our stories, and we know what they speak about us. None of them is saying something good about our community. We want Ismail to get inside and speak our story. We want to change our narrative. If we don't do that, every other time we are going to be told, you're not part of the American dream. We need to be part of the American dream. Tonight, I'm calling upon each one of you. Yes, we have all spoken about him. All the memories, all the good things, we all know that. But if we don't get out like our brother said, and vote for him, that will be nothing. We shall be wasting time here. It is time to rise up. It is time to rise up and speak our own stories. Somebody needs to know the contribution of immigrants. I remember when we advocate groups wrote a report about the immigrants and took it to the White House. We're trying to advocate for the number of refugees to be brought in the US. It was torn apart, and nobody got to know about that. Our current administration say refugees are not doing anything. They are not contributing anything, and he knows that they are doing that. It is Ismail to defend our report. It is Ismail to say, this is what we do when he's inside. We can't fight from outside. We are tired of fighting from outside. We need somebody to fight from within. And that's Ismail. Send him inside, fight for us. Thank you. Africa, I'm a Somali, what you know, Nukumarku Dorosha, Yimado, Tolbera, Yamali, Jere, and Hadila could my Silas who came out. Like Ismail, who could do it, hey, our Tolbera, Malaha, Yamali, Jere, Malaha, Ehili, Malaki, Somali, Nibutagi, hey, a wanty su quimit, a wuna istahila, and inu Nugumetello. Columbus representative and song 25 la sheegay marka waxaan leeyahay u soo jeedinaya umada Soomaaliyeed inaan Ismaaciil dhamaanta iyo inaan taageerno in qof kasta ee ku nool Columbus ama weesta ku noolaado ama sawda ku noolaado ama noorada ku noolaado taageerada qayb uu ka geysan kara qof dhaqaalo u bixin kara qof codkiisa u bixin kara gabdhuhu waa buraanburi karaan
رجو وجبي كرا قف كستا وقيبت وكلية هدو قاتنا إسماعيل وقولي سنة إن شاء الله. مركا واحد ما دام أن أبا هن هاي مانتي ودن كان وقصو بدننا كمان جوري نسير كوربا وشيجن وحان أبا هن هاي إن عينو تاجر هذا يلا أو دنول با إسماعيل لجرب استأجنو وحان أمهمسن رنت مركي الله يهلا إسماعيل لما تدورن كردان دقاله لهيلين أنت دقالها أمهمسن مركا غفك استوبا إن واستأج سيدي وأبور الهيد غاب كي دقال الجوه للها واللي بقى نعصت هذا يدتك إلى هاي وحسي يدتك تجاوب كل وويين ما أنت إنه أسو استأجان أو أيضا وحبك هرن إسماعيل بلوبة هي هاي een runtii een anigu een dadka si walba uu taageeray Ismaaciil hadda waxa ma isleeyahay ama addresska bedelataayo aglar iyo meelas guriga kireysata saa Ismaaciil codka u siisid marka waxa noo balama een community midaysan iyo doorashada iyo campaignka Ismaaciil aan isku tagno sidii safiirku sheegay Cabdikariin waa soo dhaweynaya een waana wax caadi ah weey laba een musharrax dii yimaadaan intertel lagaliyo oo markaasna cida ay dantu ugu jirto umadaani oo isku halayn karto ay u dhiibato arintaasna waa soo dhaweynaya aad iyo aad baan soo dhaweynaya aad iyo aad baan u mahadsantiin sida uga soo qayb gashay waana inaad muujisaan maalinta codbixinta insha Allah taageeradiinu buuxo salaam haddii ka hor ayaa waxa dhacday in sidaas oo kale markii ay maxaan ku dhahaa in qarihi soo baxay mar uu ka dhacay ayaa in subax group oo dadkii abaaraha ee dhalinyaro badan oo reer Columbus ah oo Ismaaciil kamid yahay ayaa waxaa lagu balamay car wash fundraising in la sameeyo een asaga een iyo maxay ahayd groupki waa isbalansan waxa la yiri hal imaado meesha car washka lagu sameeynaayo een waxaan islahaa maadaama ay ka dhalinyarin yihiin een aniga qofku ugu horeeyo meesha tago oo waxaan rabay inaan noqdo car washka een ugu horeey inaan noqdo early in the morning and around 8:30 ayaan meeshii tagay waxaan taxi garee groupka waxaan dhahay in meeshii aan jooga Ismaaciil oo halkaas waxa ka soo baxay caagadihi iyo shukumaanadii waxa lagu dhaqaayay wado asagii aan iga sii horeeyo markii Ismaaciil waa wiil mudan maanta in aan heeda u wada istaagno in aan garab istaagno in aan heel iyo hoobo aan garab istaagno in intaas aqoonta aan Ismaaciil aan ka leeyahay waaye een reasonka aan rabo inaan u support gareenana waa baahida maanta aan u qabno in aan dawladda maxay ahayd dhalinyaro een walaalkeen oo kala ah ee inoo galaan een waxaan arkaa maalin kasta hooyo Soomaaliyeed oo ooyayso ama children service loogu yeer oo ilmihi laga qaadanayo ama maxaan ku dhahay dhibaato kale haysto ilmihiin iyo maalin kasta een la sii wato oo maxaan ku dhahay la xiraayo ee dhibaatooyin badan oo aad wada ogtihiin een waxa een wadankan naga haysto marka waan u baahanahay walaalkeen Ismaaciil waan u baahanahay in aan maanta taan geysano meel voice-keena laga maqlaayo si uu maxaa ku dhahay uu noogu istaago baahideena uu noogu gudbiyo waan ku faraxsanahay in een wiil oo walaalkeen ah sida Ismaaciil oo kale tacaawo oo maxay ahayd uu istaago community-giisa inuu wax u qabto een waxaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo halkan dadka jooga ama banaanka jooga aan ka codsanayaa sida aan ku support gareen lahayn oo ugu wada istaagi lahayn in walaalkeen in aan in maxay ahayd wax ugu qabano ugu hagar baxno heel iyo ho morally support iyo wuxuu noogu baahan yahay een xoolabo marka insha Allah reer Columbus intii la joogto iyo intii iga maqan please Ismaaciil ha loo wada istaago een waxaan isku ognahay een sidii aan walaalkeen u wada support gareen lahayn Ismaaciil waa arday wax bartay oo laba takhasus oo qariib ah oo qofka siyaasiga noqona uu yeelan karo waa leeyahay waa siyaasadda cilmiga siyaasadda bartay walaal nin muhammad oo mataqaanta ugu horeeyay mareykanka wax ku bartay weeye Ismaaciil aniga marka hadaan soo gaabiyo waan isugu yeer umaleeyna Ismaaciil intaan ka qaran idin sheegaya beenna ma sheegayo hadii waad waxaan ahay makaran samarta dad culimaan ka soo jeeda Ismaaciil waa qof Soomaali ah oo wanaagsan oo dhaqan fiican oo marka runtii idin sheego maskax bilaar waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamid ayaa waxaan ka doodeynay sida maamayaha Soomaalida ay ku baxeen ka doodeynay iyo dhaqankii iyo wixii maamadi markii waan xasuustay waxay ahayd nin baa yiri wiilkiisu show xogaa yar suluugay haddii wiilku uu suluugay yuu damacay inuu iska hubsado aqalkiisa arbu ku yaraabo
مال نقول شو عبارة كفوق هبين نقطة حي أبو حير مجرز ربا كده أي أسنع عدبوها أبو حير ما صح منه وعول كيس كفي لهي إنه كوير هذا أبا أنا لما تنجروا بولا هي أدوك إسكت جوانا وركا كينا هي إلا دوق أبو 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 تمزنا بكرنا كيوا بحينا نكيوا حيروا بحينا مركا ما مال أصبران كده هذا إسماعيل سؤاله ويديي إيا السيدة عقلي قالوا أو متغانتان وماشا أقول دوذي إني وحان أغادي إنو يهانين شأن إلهان أغادي أو قيمة بدن لو الله اللي يكدب عن كل عدار أفكا دان أخرى أمري أفكا دان أخرى أمري وحان كل شأن بعد لا يدها أغو أو لصو عن كل روحا لغا يابا إنا بمعناه ما أرتي ودن كي أم هل كان بحكي قبطو مركا وركي يوكوبن إخوتي في الإيمان إنان كاير الصوماليات حالا تاجر يعني نحن نقول ماشان إن كامر ده اللي يمادو ده ما وحلاج شخص شيء أو عن صورة قادنة وأني يروح مسكح فرن أو سوماليات أو أن أمين سنة هي عروض تانية يرتين سفاه مكر لا نعسق إنه عضو مكر أمين سنة هي مركا حالا تاجره نيك كلو سومالي يعني حتى حد هالكان حوا عضو حالا جوهر يا وحلا جوهر وقف سومالي سنتر تما يوي أو لكن سيدو وديال بدو مسوي جديد حلا جارو هلا لحرير وقف سوماليات وناكسن أسجنا إسماعيل وكلنت هلا لحرير وهلا وحاي وإن دتك سومالي ذي هلا عدك هذا قيب سنك بدنا واحد تن أو نقول جت ملها ودن كني بكوها رجوا هلا كنا كجونا مركا هذا كي وحنا كسوق بقبينا إسماعيل أدر إلهي هك بركة يا أنا قد عن كوها هنا هيل يهون وقلب وكل قلب تجنا عودنا إلهي وحنا مرخاتي يجية إذن أت شو هذا يجتين inu ninkaas nin fiican oo Soomaaliye taageero oo wax tara heel iyo hoob hal siyo waan ma santiin baarkii saaqteen Dr. Zakir Naik waan il aan ah oo maxaa ku raada Beast TV buu leeyahay a lot of things man haru ka hadlay wuxuu yiri I was the youngest of my family wuu yiri markuu wuxuu yiri hooyaday buu yiri ku waayeen markay dhashay haday inay dhashay dhalmada iska joojin lahayd buu yiri aniga aan dhalan lahayn family khasaar badan ma ku dhicin lahayd because ana ka maqan buu yiri markii Ismaeil anaga tidaba ka waweynid by the time intuu Ismaeil in hooyaab haday ku igreen lahayn that will be a disaster so hankura hay Ismaeil markuu yaraa hada wax idin ka sheego ma sha Allah wuxuu aha always wuxuu sameeyay wuxuu aha safe dagaalka ma jecleen ilmaha waqtiga aan dagaalka jecleen waxa laaba filiba Soomaali dhahan laakiin Ismaeil always he used to take a safe road iskuul kuma dagaalama jirin ciyaad ma maag jirin hata hadii la maagu ignore gareen jiray just to be safe So he's very resilient and safe guy. And waxa xasuustaa when he was 5, shastana markuu jiray 5 years old. Baan maalin ciyaal ciyaalkii isku diraan afinki ahayd. Wiil yar oo yar asaga leeg ma ku dirnay waxna ma Ismaaciil iska celi wiilka arkaa. Wiilkii yaraa asaga banaanka u soo saarnay. Isla markii Ismaaciil feer baa lagu hormaray. Habad feer aa lagu dhiftay arad bugur ugu galay. arad markuu guriga galay hooyo waxay tiri wariya war fulayo maxaa wiilkii isaga cali weeyday kula halkii feer hore xanuunkiisa la yaabay mid kale u taagnaada ma yiri markuu wuxuu yiri no no wait i'm not going to mid kale i'm not going to wait another wiil oo cararay and markii baash alla markuu Ismaaciil soo yara weynaaday wuxuu bilaabay oo xad mareekan buu intii dambe middle school high school mareekan buu ku dhigtay and i think i'm going to catch you up the nun is speaking Then I was speaking like the funny story they were all laughing about. I was talking about when Ismaeil was younger. He was always. He used to take the safe road. He never used to fight a lot. He was kind of. Had Ismaeil قف وقد ذي ذي lawyer نبضه أو وقف ريم مشرين. It was like a new road. واسمه بلعبي به. أنا قدرني it was kind of weird. وحنري اختار اسكنه قو engineer اسكنه قو وكده جي. Because وحنري first of all وحنري اختار أنا it's not my job. The second of all وحنري I want to give back to the community. You know that كعاويه. Ismaeil waxaan ku doortay aniga waajib ay saaran waajibka saaran baa waxay tahay mid Soomaalinimo mid ehelnimo mid saaxiibtinimo Ismaeil waa saaxiibkay culuma meesha fadhida saaxiibka diinta Islaamka meesha uu ka jawaa garan kartaan nabigeenii suubanaheenii naxariis iyo nabadgal iyo korkiisa ha ahaatee ayaa Aaysha ugu jeclaa waxay kaga maseertay Khadijo Khadijo markay ka masiirisay waxay ahayd wuxuu xariirinayay saaxiibadeed markaas uu wuxuu geeniyay hadiyado markay weydiiso dhahdo kan maxay ahayn wuxuu ugu jawaabay waa Khadijo saaxiibadeed ilaa ay masiirto tir Khadijo waa Khadijo dhimatay waa hore bay ka masiirisay wax kale ma ahayn nabiga calaamadu sallallahu alayhi wasallam ee wuxuu u muujisay markaa to su'aal la weydiiyo la yiri rasuul allah waaridkay
haday dhinteen ma u samayn karaa baari ma u noqon karaa? Wuxuu ku jawaabay haa, orsoon oday dhinteen si ugu noqon karaa saaxiibadood xiriiriya buu yiri. Waardka oo dhintay haddaa rabti baarina u noqotid saaxiibadood xiriiriya, aabayaashani hooyadana saaxiibeen ahayen. Marka saaxiibku waa wax qaali ah, waajibka aniga saaran baa marka waxay tahay inaan saaxiibkay garab istaago oo wanaagga ku garab istaago, ana qaladku garab istaago, hadduu qaldaya inaan ka qabto. Ismaaciil sida uu macalin saalax sheegay waa qof Soomaali ah, anaha taas waa ku celinayaa. Soomaali inuu yahay waa wadoogna, laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeye waa Soomaali dhaba, qabiil kala lahayn, cid kala lahayn, micis kala lahayn oo Soomaali dhaba. Taas baa laga rabaa qof kasta inuu taageero. Haddii aad caawa halkan u joogtay because of Ismaaciil baa ku qabiil tahay, waa qaldantahay albaabka ka baxa. Haddii aysan ku qancinaynin taariikhda Ismaaciil uu samaynayo ee ah inuu noqdo qofkii ugu horreeyo Soomaali ah oo state of Ohio ka noqda representative, aysan kugu filnayn ee waxay ka yar kugu filan yihiin, waa qaldantahay albaabka ka baxa. Haddaysan kugu filnayn amaysan ku qancinaynin nin saa u yar oo dhallinyaraa waqtigiisa inta u badan gelinaya caawin qof kaleeto walaalkiisa, aysan taas ku qancinaynin, waad qaldantahay albaabka ka baxa. Halkudhigyada Ismaaciil baa waxaa ka mid ah qof xaqaaga yaqaana xaqaaga u doodi kara. Taas baan rabaa marka inaan mari haddana aan speechiga kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum. Runtii waan ku danqaanaa inteena meesha fadhiisa. Runtii kuma dheeraanayo figures aan dhihilaa. Runtii campaignkan waa very serious campaign. Many of you raalahaada Soomaali English isku wadi doona insha allah saa la socotaan district 25th. Marka la fiiri numberkeenu number yaraan nahay, marka numberka fiirino waxaana loo baahan yahay kulligay inaan soo baxno oo aan codeyno oo codkeena aan dhiibanno. Numberka aan ii sheegayaan haysano markaan fiirino up to now electionkii hore dadkeena markaan fiirino ka codeyo Soomaali 5,000 oo qof ayay gaaraysaa. Aniga sheegaya waxaa ku codeeyay 16,000 ku codeeyeen. Marka la sii kala baragareeyo 5,600 xoogaa naagtii ku ungareysay Ken la dhaho, oo aniga runtii aan dadkii la shaqeeyay ka mid ahaa runtii xisbiga dimuqraadiyada muddaan ka shaqeynayo oo la shaqeeyey. Laakiin waxaa meesha cad Ismaaciil oo runtii ah wiil dhalinyaro ah oo walaalkeena oon aqaan runtii long time aan garanayo inaan codkeena aan siino. Runtii waxaan u baahannahay waxa la yidhaahdo blocking vote, inaan codkeena mideyno oo codkeena aan ku mideyno one condition: qualification uu leeyahay, aqoonteed uu leeyahay. Meeshaan ma yaalla hadal iyo hadhow ma imaano sheekadu waxay imaanaysaa, yaa wax qaban kara imaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay qof sharcigii yaqaana, nidaamkii yaqaana, wax qanuun qaban kara. Aniga dimuqraadigan la hadlay waa la fadhiistay, waxay igu yiraahdeen burhaan, we already candidate baa qof already ah, qofka sharciga waxaa, hadduu qofku uu oray electal lagu sameeyey asigaa ticketka la siinaya dimuqraadiyad, macnaheeda maaha inaan adigu idin diidna, macnaheeda maaha. Macnaheeda waxaa waaye waa inaan adigu wax la yimaadaan oo hadhow hataa ka soo baxdaan wareegga ugu horeeya primariga, kan dambe codkiina waa idin siinaa full force adigu taageereynaa. Laakiin sharciga ma ka hor imaanayno, maxay tahay qofaa ticketka noogu qoran oo dimuqraadi ah, Ken naag la yidhaahdaa ku qoran oo laga soo doortay district 25. Marka waxaan idiin sheegayaa codkeenu aad arkaysaan intaasa, walaalkeena waa arkaysaan qof kale haddana annoos gareeyo yidhi anagana waa cararayaa, oo runtii arrin aad iyo aad khatar ugu ah magaalada. Idiin sheegayaa jeneraalka dambe oo soo socda oo yaryar oo ay u sameynayso waxa la yidhaahdo division, oo taasoo create garen karta hadhow backfire inay ku sameyso communityga meeshaan degana oo runtii aan ka midnahay. Marka waxaan u sheegaynaa publica dadka meesha degan, fadlan walaalkeen qualification buu haystaa, aqoonteedii buu leeyahay, inaan taageerno oo aan la shaqeyno. Aniga dadka aan la shaqeeya aan ka mid ahay, runtii waxaan ka shaqeynayaa dadka mainstreamka oo dadka madowga ugu badan ama yuhuudda ama jatilka degan, aan la shaqeyno, aan codkeena aan kala hadlahay inaan waxayna sii kala nasiyaan. Waana la shaqeynayaa Ismaaciil mar dambe dhoorman waan ku wada hadalnay issue ugu muhiimsan oo ah mataqaanaa mainstream dad kalena aadno. Marka qof walba Soomaali oo meeshaan fadhiya neighborhood aa leedahay oo dad kale ah, waa inaad dadka la hadashaan. Ha raadin keliya qof Soomaali, waa inaad dadka kale aan la hadalnaa oo dadka kale aan u sheegnaa messagekeena aan u sheegnaa. Macnaheeda ma aha inaad dad kale aan ka carareyno. Macnaha saa ula socotaan dad badan oo elected official noo yimaadeen oo codkeena aan siinay oo codkeena u dhiibanay.
وأن معناها أن أنا أنا أبيك أن دورانينا مركو حيدين شيء يا فلان قفل بنيبر هود ولا ياي صاحب ولا ياي قف كستوى إنه ميك شور أدتك أوشك تان هذا أنا عد كنا وحرمنا نكنا يلا ناسين إن شاء الله تعالى وأنا مهسنتين روتي غير اللي جالس على كرتا هل كاس أي سبيكرز كي نبسو قبل قبوبين وحن ويريا إن عبدي آدم أو دي كامبينك أضيع كامبينك نكي هبين يمالين أتاقنا شقوين بدن قبطي إنو سودويو إسماعيل نوغشي كي حلقة إماشي وحمرايان إن شاء الله إلي سودويو عبد آدم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الله سبحانه وتعالى يا مهدس كلا عاوه الكن سوكا يكيني وان كفر عسنا انتان وددين يمادان رمتي وحنو نقنيسا دي رجلين إسماعيل يتيم كشغط قبيني يدمان أمد الصوماليات با هدي إسماعيل قوليسو وقول صوماليات كوة جوغة أوهايو يكوة جوغة مريكن يكوة نورد أميركي جوغة يكوة صوماليات جوغة با قول با اوتا قف كستا او صوماليا او وحنقودا صوماليا مي اوتاقين إسماعيل وحبادن بالغا هدلي وحبادن كمان هران آيو هران واهدلي لكن انو وحن ربائن انكو دارا هالمد إسماعيل انتر لغا شيغي وحاو وهليا وانا بينك شيغين وانن آد ونحريس بدن وانن آد وصومالي تعال مالو والبقوح تاقين يهي هويو اما آبا صوماليات بوضا ومحكمة دلت تاقين يهي تاز مرقوا حقانا سان حريس تكون جدا انتا انا إسماعيل هرتين لكين وحاو اني شيغا هيا إسماعيل انا قوحي منو قبهان يهي انا عود كان نسينو لقالا كبهن كان بين كيسة shaqadan aan wax ka qabanno asagu intaas u looga baahanya anagu waxaan uga baahanahay Ismaaciil iskama dooranayno dhalinyarada xirxiran oo Soomaalida oo boqolaalka gaaraya inuu ka daba tago oo ogaado waxa ay ku sugan yihiin waxaan rabnaa inuu ka hortago kuwa hadda wadadii ku soo socda wadadii kuwaas mareen kuwa ka socda inuu ka hortagaan rabnaa oo u sameeyo barnaamijyo wacyigelin ah oo ogaada xaaladooda Ismaaciil waxaan uga baahanahay dadka senior citizenka oo Soomaalida oo dulman oo xaqiiq deegaanka caafimaadka iyo insurance siyaasadooda iyo gunooyinka ay qaataan ba ku dulman inuu xaaladooda ogaado maadaama uu sharciyadan yahay waxaanu baahanahay Ismaaciil ganacsatada Soomaalida iyo ganacsiga Soomaalida oo horumarka sameynaya inuu ilaaliyo oo noqdo qofka asagu u ah lawyerka oo sharciga yaqaana oo ilaalinaya hadii kale waxaanu ugu dhacaysa laba boqol sano ilaa laba boqol sano iyo ka badan waddankan ganacsigiisa waxaa hoggaamin jiray dad u badan muslimiin ah oo hindi iyo cumaaniin u badan markay la wareegeen ganacsigii waddanka oo dhan meel kasta state kasta waa la ogaaday inta badan waxay ka ganacsan jireen waxa Soomaalidu ka ganacsataa hadda waa la dulmay waa loo tagay waa lagu duulay waa laga burburiyey waxaa lagu qasbay speed meelaha la yiraahdo drive through-ga iyo meesha la gas station waxaa lagu qasbay oo kale inay qaansiirka iyo qamrida gadaan taasa waxay keentay in waddankii ka cararaan oo kuwa ugu sokeeya caawa ay degan yihiin meesha la yiraahdo Canada si aan taas u dhicin marka dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin shaqsi Ismaaciil oo kale ah oo difaaca businesskooda ilmahooda iyo waxyaabaha dadka waayeelka kuwa xirxiran iyo kuwa hadda sidaa awgeed waxaan u baahanahay walaalayaalow ininka oo sharaf leh ininka oo mahadsan ininka na dhiirro geliyay waxaan si sharaf leh inii ka codsanaynaa in Ismaaciil la garab istaago la taageero aan waxba lagala Ismaaciil dhaqaale u baahan yahay xoog buu u baahan yahay iyo dad shaqo qabta codkiinana waa u baahan yahay saabaha iyo qaabka loo bixinayo asaga inii sheegaya ila soo dhaweeya abukaata Ismaaciil Maxamed السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركا مرتدى شرف تلادي ياد بقو مع سنتين ما هاد علين مركا خاصة باربا ورتينان وديقو ولالك يا عبدي آذن والله كامبين كينا نبا ودنها يبارك أنك أسواه إلهي ودعينا كلي أننا مرنا لو صعبي فضلا مركا وان روينا آدي ياد فاملي لأنه قم هاد عليو سي شاهين نسي خاصة إنه قم هاد عليو marka shayma walaashi sawra sabtiin in qof ma ahayn oo publicly ka hadlay jirtay sida guud
ومركي غوريس أنا نقدر دني والله مركي غوريس وشاهين أرك ولقي أم البابليك كان ليس مركا شالي بانو شيء وحن كوري شاهين هنا هذا شارمنا فاملي وهذا واحد هي وهذا يا تري أنا مركز وان فكر واحد ما حد يدون تا ما حنقلني كتب ما حكويري ما أنت ما حكويري شاهين ولا على يدو رالي أفضل من إيسو در سبيش كه أنا دوم برا ربع واحد هيسين مركا وإيسو در تي مركا صار دوت دير أنا مري دوت دير أو كاس كدر كاس كرين مرك عاديات بشيء ولا شيء وما تنتهي وقف عاديات كفتم بدن مرك الفاملي يعني سفعة مش بس الشيء واحد بدن اسبيش كده وكرهتي والحمد لله فاملي كسب صار مرك الحمد لله لا هذا ما تعلي يا مرك اسبيش كده مرك سومالي إنجليش بان كده جي لأن هذا عادي وبوري هنا إنجليش سومالي لبده بكو حلو كره رال نقطة سوبت أكو تاي ده كمش شو بقولك بقوله سومالي مرك وحن رجيني إني أجري بدن يمادان مرك كره النقطة عادية اسبيش كده وحنك بلابيا إنجليش كده من سومالي إنجليا labada luqad aan isfahan baa waxa la sababta ay runta ay xafladii hore ba marka la imaqlay markii hore marka magaalada leeyo arki jiray waxa la jiray Ismaaciil oo iska dhalinyaro ah oo jaamacad iska aada luqada Soomaaliga miyuu yaqaanaa marka maalin ba campaign-ka xafladii hore anagu u diyaar garoweyna ba Irwin dhalinyaro waxa ku yiri ah waa ordi ayaa ku yiri running wuxuu Ismaaciil luqad ay ku hadli doontaa uu yaabay kadib ayuu Soomaaliya ku hadli doonaa markaasa marka la imaqlay speech-kii oo Soomaali inaan garanayo dad badan baa waxaan Ismaaciil English miyuu garanayaa oo Soomaali is aad u fiican yahay marka maanta waxaan rajaynayaa labadaba inaan maanta ku hadlo inaan ka dhawaajiyo inaan labadaba isfahan u garanayo macallinkayga u jeeda Ilaahay isagana oo duceynaya hal loo saacbi hal mar Professor Maxamed Saalax oo macallinkii Soomaali baray oo markii waxaan xasuustaa fasalays markaan ku jiray dhalinyarada waxaan ka mid ahay dhay jiray meesha ma ku dhashtay dhashtay hadallada waxa way waad iyo aad u nibaac ma farax ma xasan u dhigay dhashtay ma ahay warwaan ku dhashay dheh marka wax badan buu isahay aad iyo aad u mudan yahay marka speech kii aad dhex galiya kadib insha Allah Soomaaliga uu soo laaban doonaa so thank you so very much I want to start by thanking the organizers of this meeting our amazing campaign staff give a special shout out to Abdi Adan who's really the heart and soul of our campaign And I want to also thank Somali National TV, Liban Alaska, and Haji for being here as well. So tonight I want to discuss my speech in three different sections. One, I want to give a short introduction about myself so that people get to know who I am and kind of my journey into coming to the state of Ohio. Secondly, I want to talk about the reason that made me want to run, which is a question that I often get, is why you're running. Third, I want to talk about what it means to be an American, kind of the idea of self-governance, and the responsibilities we have as citizens to better our democracy. First, I was born in a small country in the Horn of Africa to a loving family, two brothers, five sisters, and a loving mom and dad who showed me unconditional love. So I want to kind of recognize my family. So if there's any of my family in the audience, please stand and be recognized at this time. So that's my brother, Yassin Muhammad, my sister, Asiya Muhammad, Hodan Muhammad, the oldest in the family, founder and executive director of Our Helpers, Shamsi Islam Muhammad Hoyadi. My sister is Shaheen Muhammad. You guys know Shaheen by now, inshallah. My other sister, Shukri Muhammad. My other sister, Najma. I see her sitting down, Najma. And we also have my daughter, Aisha. Marka Adiyad Bagma saying thank you so very much. Abbe, I'm very sorry. My dad. My dad, Ali Maha, Ali Maha Asir. Thank you. It happens, I'm sorry about that. So, I wasn't born to a rich family. Neither mom and dad had a formal college education, but they made sure that their kids could have the dreams and realize the American dream, as they never had. So they kind of sent me and my kids to school. That's kind of the journey of the Hema Progress, is that we, you know, strive to make sure that our kids have opportunities we never had. That's the kind of burden that I have on me right now as a father myself, to make sure that I'm doing everything I can to make sure that my daughter can live in a society where she can aspire to the highest dreams and become like Ilhan Umar one day, inshallah. At the age of 5, our family fled Somalia and lived in Ethiopia and Kenya as refugees. Life was not easy, food was scarce, but we had parents who made sure that we had clothes on our back and food on the table, which is the greatest thing that I could possibly ask for. Our family had an opportunity to come to the US. Transitioning into life in America was definitely not easy because I had a thick accent and a funny last name, so I was often picked on in high school. But that kind of really propelled me to do even better in school because I knew the struggles my parents went through to make sure that I have an education. I'm a proud graduate of Northland High School.
Shout out to the Vikings, graduate of The Ohio State University, go Bucks. And I ended up obtaining my law degree from O.C. Moore's College of Law. Secondly, I want to talk about the reason why I'm running. I'm running because I've been active in my community for numerous years. I've seen firsthand the struggles facing our communities and how they have not been addressed nor solved. From increasing violence in our neighborhoods to underperforming public educational system to money that we're paying as taxpayers but are not, that is not being invested back into our communities. Among the largest reasons is the increasing homicide, which has hit a high record in Columbus, Ohio. Last year, we've had 143 homicides in Columbus, Ohio last year, which is a new record. We've had 9 Somali Americans that were killed last year as well. Marka fadlan walaalayaal wax yar baa rabaa in loo duceeyo walaalahan lagu dilay sanadkii la soo dhaafay 9 weelal oo Soomaali oo dhalinyaro ah baa lagu dilay magaaladeena. Waana wax aad iyo aad naxdin leh. Kuwa badan ay ka mid yihiin aniga oo khaasatan u aqaanay. Marka si khaasatan marnayna ugu duceyna insha Allah. So that's the reason why I'm running, because we need change in leadership. In the words of President Obama, change will not come if we wait for some other person or some other time. We are the ones we've been waiting for. We are the change that we seek. This quote has a powerful impact because it goes to the heart of self-governance. The idea that it's not a top-down approach. It takes everyday citizens, ordinary Americans, to stand up and demand a government that represents them. That's what I'm fighting for. It's the same idea. The words "We the People," which are the first 3 words written in the U.S. Constitution, and in the famous quote of President Abraham Lincoln, which called for a country and a government that is of the people, by the people, and for the people. I'm running because these very ideals and principles that bind us together as Americans are under attack by this administration. Now, I want to transition over and talk about what it means to be an American. I've been thinking about this very often recently. Fortunately, with the current climate in Washington, it seems that the word has been defined in a very unique way, where you have to be of a certain race, certain culture, and believe in certain values to be able to be recognized as an American. Now, President Clinton, in an effort to define what it means to be an American, once said, "America is an idea. To be American is not to be someone, but to believe in something. It's a commonality of belief. If you hold certain principles and you believe in certain values, that makes you an American. It's not a matter of race, it's not a matter of religion, it's not a matter of culture, it's a matter of common identity. America is a collection of individuals from different countries, different religions, different races coming together under a one common ancestry, which is that we're all American. We have a certain identity as Americans. We believe that every man is created equal, and that America is that shining city on a hill where any and all can achieve the American dream. These very ideals are engraved in the Statue of Liberty, which reads, "Give me your tired, your poor, your huddled masses yearning to breathe free." That's America's pledge to the world, that we're not a nation where we all have to have the same common ancestry, but we all believe in certain values. That's what makes us American. That's the sort of thinking that made America the land of opportunity, where anyone, regardless of race, religion, ethnicity, can come in and realize his or her American dream. It's the kind of America that elected the son of an African, the son of a single mother, single working class mother, to become the 44th president of these United States. It's that same America that elected a young Somali girl to challenge someone who's been in office for 44 years and become the first legislator in history. America isn't great because the people are better or smarter, but because previous generations have sacrificed so much so that we can enjoy the rights we have today. Americans have strived and fought for civil rights, women's rights, voting rights, right to own property, right to be able to dine at a restaurant, the right to be able to sit wherever you want to on a bus. Brave Americans like Dr. King, Rosa Parks, Frederick Douglass, Malcolm X, and many other icons that sacrificed so much so that we can live a little bit better. I want to remind you of a quote by Dr. King, which said, quote, "Freedom is never voluntarily given by the oppressed, by the oppressor. It must be demanded by the oppressed." It's up to all of us as citizens to stand up and demand better of our government. We all have that responsibility as citizens to each other, to our neighbors, and to our communities. It's that American journey. We have to carry that forward, and I'm deeply humbled to be a part of that journey. Thank you so very much. Thank you so very much. Marka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
walaalayaasha sharafta leh marka aad iyo aad baan rabaa horta inaan ku bilaabo inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadceliyo martida sharafta leh kasoo qayb galay dhalinyarada tiimkeenna oo culus marka waxaan rabaa fadlan qof kasta oo tiimkeena ku jira campaignka inuu halmar istaago in la arko inaad dar kaftan buu ka ahaa kulligiinba inaad istaagtiin bay ahayd waasan kaftamayaa marka taas waxay iga tahay mahadcelin aad iyo aad tiimkeenna shaqada culus haya aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin marka speechkii waxaan rabaa inaan qodobo muhiima taabto markii ugu horreysa waxa waa inaan isbaro dad badan baa jira weli aniga i baranin ani magacay ismaaciil maxamed baa lii dhahaa inaad i baratiin aniga nolosheyda waxyaalayaasha marxaladaha nolosheyda la soo kulmay iyo haddeer booskan aa u taaganahay se u baratiin qofka aa u codeynaysiin qodobka labaad waxaan rabaa inaan ka taabto waxa igu dhaliyay inaan booskan ordo su-aasha ugu muhiimsan waaye uu dadkii sharafta lahaa ka horreeyay ku dhawaajiyeen qofka muxuu u ordayaa waa maxaa ku dhaliyay waxaan waa su-aasha ugu muhiimsan midda saddexaad waxaan rabaa inaan ka taabto booskan hamiga uu noo leeyahay muhiimka uu noo leeyahay isaa ugu baahannahay waan rabaa inaan ka taabto wax yar magacaygan ismaaciil maxamed baa lii dhahaa dadkii sharafta lahaa iga horreeyay baa si fiican iga hadlay aad iyo aad bay u mahadsanyiin aniga waxaan ku dhashay soomaaliya qixi wax yar kadib marka waxaan ahaa qof oo waddan dhisan soo marin dhalinyarada qarandoonka oo waddan arkin baa ahaa marka qixin kadib markaan dhalinay familigeena annaga anagoo qaxootiya baan soo qaxnay waxaan soo gaarnay ethoobiya iyo kenya baa ku deganay anagoo qaxootiya meeshaas baa waxbarasha anigaiga bilaabatay aniga saan idhi kama dhalinin family hanti lahaa mise lacag ahaa mise magac dheeraa laakiinse aad iyo aad baa ugu mahadcelinaya hooyaday aabahay oo weligood baa aniga igu barbaariyay muhiimka uu leeyahay qofka inuu hooyada weligeed waxay u dhihin jirtay ismaaciil adduniyada qofaa ka fiican tahay ma jiro qofna kaa fiican adiga ma jiro dadkaa lamid tahay adiga adduunyada waxaa dhacanaysid adduunyada yacni laguma xaqirin waxa ilaahay kugu talagalay waa helaysaa waxa adiga xoogaaga dadaalkaaga mudatidna ilaahay wuu kuu siinayaa laakiin adduunyada qofna kaama fiicna qofna kama fiicday marka familigan annaga maraykan baa soo galnay da'yar baan kusoo galay waxaan aaday iskoolka international academy of columbus baan aaday oo caruurteena noo aadaan oo soomaalida ugu badan yihiin baan aaday kadibna jaamacadda ohio state waxaan aaday kadib northern high school iskoolka sare oga baxay kadibna jaamacadda osu baan ka baxay oon ku bartay middii hore siyaasadda ahayd kadibna aan midda sharci dejinta aan ku bartay marka intaasoo dhanba waxbarashada aan waday hamigan wuu igu jiray weligeed ma ahayn sidaan oo kale oo boos hami uma lahayn waqtigaas laakiinse hami waa isaga lahaa inaan active ahaado communityga inaan wax awooddeeda aan ka qayb qaato soo walaalkii siciid oga dhawaajiyay dadkii sharafta lahaa dhalinyarada wax badan baa se soo qabanay communitygeena ha ahaato abaarihii walaalaheen u istaagnay oo boqol kun oo dollar u aruurinay walaalaheen soomaaliya ay dhibaatadii abaaraha taabatay ha ahaato walaalaheen walaal afuri program la dhaha jira oo ramadaanka waqtigu dhowa dhaca oo loogu talagalay walaalaheen sooman oo soomaaliya jooga oo miskiiniinta oo aan fur xitaa haysan lacag inuu aruriyo sanad kastana waxaa arurnaa qiyaas 15 kun oo dollar lacag arurnaa marka dhalinyaradan wax badan baa isla qabanay ay ka mid tahay xaafadaha dhibaatooyinka naga haysta xaafadooyin badan baa soo booqanay ay ka mid yihiin xaafadaha capro park xaafadaha ay ka mid yihiin abeylane xaafado badan baa soo aranay dhibaato lagu hayo dad kira la baxa oo maraykan oo xaq u leh in xaqooda la siiyo ba xaqooda lagu xadgudbaa waan u tagnay maamooyin baa soo booqanay odayaal sharaf laa u tagnay aan aragnay dhibaatada lagu hayo qof u hadli kara jirin oon cod haysanin booskan marka waxyaalayaasha igu dhaliyay ma aha inaan jeclaa xil mise xil really hami u hayay badan aniga siday dadkii hore u dhaheen qof iska afgaahan baa iska ahaan jiray ujiro iska xishood badan aad iyo aad laakiin waxaan aragnay saaran aan u ororno way adag tahay in lagu maqlo qofka haddii uan boos ku fadhinin way adag tahay waddankan qofka codkiisa in la maqlo waxyaalayaasha aan iga yaabiyay wuxuu ahaa annaga haddeer marka aan mudaaharaadno mise ishii waan kasoo horjeesano aan dhahno waxaas khalad buu nagu yahay aan mudaaharaadno waan arkay in dadka aad loo maqlin way adag tahay bal laakiin qof xil fadhiya hadduu mar hadal yar dhaho waa la maqlayaa marka booskan fursad wuxuu noo siinayaa issueskana haysta dhibaatooyinkeena oo aad u badan oo la taabtay inay cod noo noqon karto oo hadli karno waa dhihi karno marku issue baa dhaco waa taagannahay waxaas waa khalad voice bayna noqonaysaa microphone weyn waaya aan ku hadli karno dhibaatada waan aragnay caruurteena waxbarashadooda caruurteena oo iskuulladii ka haray dhibaatada lagu hayay waxbarashada dhaqaale laguma celiyay degmadan runtaad ilasho degmadan si fiican baa ula socdaa waana baaraya sannado badan degmadan haddii loo fiiriyay degmadooyinka kale
way ka dhaqaale yartaa aad iyo aad lacag yar baa soo gala dadka degan baa ka faqiirsan lacag badan ma haystaan wadooyinkeeda baa ka faqiirsan ma dhisna dhaqaale laguma celiyo laakiin dadka degan soomaali qeyb weyn bay ka degan yihiin waana dad canshuur laga qaado ganacsatayaal leh waalidiin ah laakiin lacagtii laga qaado laguma celiyo degmada taasna waxa weeye in qof noo hadla anagu jirin aniga waxyaalayaasha aan sameeyey waxaan ka mid ahaa inaan la xiriiri xitaa xafiiska qofka hadda xilkan fadhiya waan la xiriiriy intaan booskan hamigan igu dhalmanin inaan boos ordo markaan arkay dhibaatooyin community haysta oo loo hadlayn waraaqooyin baan u diray waxaan ku iri waan u qoray waxaan ku iri dhibaatooyinkan baa jira xaafadihii dhibna waa haystaa qofna waa hadlama haysano dhalinyaradeennii waxbarashooday aad bay u liidataa mana timaada kuma aragno maxay ku dhacday waxaas noo soo jawaab saddex waraaq baa qoray qof ii soo jawaab ma jiro yacni nalama qiimeynin ogaada nalama qiimeynin sababta ay ku tahay codkeena ma isticmaalno soomaalida soo ugu dhawaajiyey ambassador soo ugu dhawaajiyey iyo dad sharafta lahaa ka horreeyey aad baan u badanaa iyo walaal ayay sheekeeye waxay dhaheen codkeena soomaalida waxaan dhanaa 60,000 baan nahay laakiinse runta haddaa isticmaali lahayn haddii ay soomaalida 10,000 bas ay codayn lahaayeen waan kuu hubaa in la maqli lahaa meel kasta governorka ohio noo imaan lahaa xafladaheenna taasna waxay ka dhawaajinaysaa inaan sidii nalooga baahnaa uma codayno marka waa muhiim caawana sida looga dhawaajiyeyna fadla dadka inaan register gareynaa rabnaa u sheegno inay muhiimka u leeyahay codaynta in campaignka oo dhanba waxa lagu soo koobayaa waa codayn waxa ugu dambeeya oo ugu muhiimsan sida walaalka ibrahima u sheegay waa cod qofku inuu cod bixiyo qof kastana dooq buu leeyahay inuu codkiisa qaato marka kaas baan aad iyo aad ugu boorinayaa dadka waxaan aragnay caruurteenna dilkii soo batay saan uga dhawaajiyey sanadkii la soo dhaafay 9,000 soomaaliya baa lagu diray 443 dad ah baa lagu diray sanadkii soo dhaafay 9,000 soomaali ahaayeen dhalinyaro badan abanoon isla ciyaareen si khaasna waa qaanay marka wax aad iyo aad naxdin u leh marka waxaan uga duceynaynaa ilaahay inuu jannada firdowsa ka waraabiyey dhalinyaradii lagu dilay ilaahay inuu amar iyo iimaan ka siiyo waalidiintii laga dhintay wax aad iyo aad naxdin u leh markasta ay qof dhalinyaro ah la dilo weliba soomaali kana la dilo wax aad iyo aad naxdin iyo taabasho weyn leh marka waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto booskan iyo annaga danta noogu jirta booskan iyo wuxuu noo qaban kara booskan booskan waa xildhibaan degmada 25 gobolka ohio waxaa fariista 132 xildhibaan aa fariista gobolka ohio waxay u kala baxaan 99 oo fariista aqalka hoose houska 33 oo fariista aqalka sare booskan awoorday anay haddeen u taaganahay waa aqalka hoose degmada 25 waa northsideka magaalada columbus ohio waxaa northsideka si u badan tahay way ku jirtaa xafadoon yar baa ka maqan laakiin soomaalida xoog ugu badanna northkii degan yihiin marka qof kasta soomaaliya 99% way ku jiraan degmadan wayna noo codayn karaan marka booskan waxyaalayaasha uu noo qaban karo awooddiisa waxaa waaye gobolkan go-aankaasa laga gaaro qeyb baa ka noqonaysa cod baana ka noqonaysaa waxaan xasuustaa ambassadorka Ministerka of Canada Immigrationka Ahmed Hussein waa la socdiin aad iyo aad baa noo yimaaday 2 sano ka hor buu mar noo yimaaday xaflad baa u qabanay markaas wax hadal buu yidhi oo aad taabasho weyn lahayd wuxuu yidhi waxa qofka haddii uu miis haddii mar miisa soo fadhiisto uu qofka uu miiskaa fadhinin ogow inaa meniga ku jirtay yacni waxaa tahay ma jiro marka annaga haddeer halgankan aan ku jirno dagaalkan waa inaa miiska soo fadhiisna bas miiska haddeer waan ka maqannahay soomaalida haddeerna aad waxay u caddahay sharciga inuu naga heliyo oo noo helin sababta ay ku tahay codkeenaya meesha ka maqan gobolkan ohio ilaa 68 bilyan lacaga baa ku baxa bajetka sanadkii kama muuqato wadooyinkeena marka la fiiriyo kama muuqato iskuulladeena marka la fiiriyo ganacsiyaasheen ciriiriyo lagu hayo waa way muuqataa yacni uma eka inaan cod haysano oo maanta haddii uu dhib dhaco qof aan u tegi karno mise xil qof noo fadhiyo soomaaliya aan la hadli karno mise qof xitaa soomaali ahayn una qiimeeyo ma jiro marka taas aad iyo aad waxay ka tahay dhiirigelin inaan dhahno inaan istaagno oo aan dhahno soomaaliya ayaa midnuuno aan isku nimaano dhiirigelin bay ka tahay tusaale hay-adda waxbarashada haddee tusaale ilaa lacag 11 bilyan lacaga baa soo gasha kamana muuqato iskuulladeena marka la fiiriyo caruurteenna iskuulladooda aad bay daciif u yihiin waxbarashadooda yaa ku adag caruurteenna cusub oo luuqadda garanayn programyo ma haystaan caawiyo oo luuqaddii bara aniga say u tiri walaashay turjubaan baa ahaa sanada badan marka iskuullo badan waa aaday u turjubaanay waalidiin badan baa u turjubaanay oo dhibaatooyinka haysato waan arkay goob joog baan ka ahaa baahida loo hayo taasna waxay iga tahay in la dhaho naguma filna booskan xitaa naguma filna runta haddii la sheego inaan senators noqonaa rabnaa inaan governorka noqonaa rabnaa gobolkan
مدحوينا مريكا والصومالي نفرسنا رمنا إن شاء الله. مركا هاد دير وحر وحير لا كتابتو بسا إنك قوم باهنا هاي إيو عريتا وحقومهم سلمان تلسوي ماذي وعد مركا بوس كان سائري عد كبوح بلابانيا إيبو تنث بيش أفراد طوان كيانا بي عريتا بلابانيسا وحي سعونيسا إلا بيش الشنات سديد إذا مركا إيبو تنث بلابانيا إلا مي إيث بسعوني عدكا مركا بل وقتي أودن بيسانا أولر ويسترو غرين كرو وبيش أفراد سيال كيلا تاريخ لا آديات بمهم التحي وفضلا أذين كان أوجه هذا دد كم قلنا جارسية تاريخ كم مهم شو تاريخ اسمه جرتو قف كسور بهدون ولا شروا ويعذق تحي قف كم منع أذين كان قف كهدي وقت جار بريستر الحين مارك بريستريشن فورمز قوي يعلن تاريخ لا نمسك هذا كهيا وبش أفراد سجال كذا بأود ما يسمى لنا تلر لس بريستر غرين كرو كده بنعد كبل بسعونية إبرو طبعا كذا إلا ما يستدعى قف كسور دك مدا دكنا قيب وين بقى هذا كرا عد كاس لكن عد بس نمفلنا غارة وباهن هاي بروس وحنو باهنا هذيك الدعائنا وحنو باهنا التلاذينا دو قف واحد كلا نو جواري واي تلاقي نو درس بس دي قف إن كلا نو سمين واي إنه هو إسماعيل وواحد واحد ساسن إسماعيل وساسنة إسماعيل وأنا مسحيب كي أول شيء مس قف كاس أقانه عد كهاجة دين عكستان كهاجة باهنا يتاجروا هذا تلاقار حوق وقتي دعو دين عكستان وان حوق هي اللي هوب وإني باهنا هاي مركب واحد ربع در وحيرنا كتابته سومالي وين waxaan maleynayaa kulligana waa farmaajaysanahay waxaan maleynayaa kulligana marka aniga siyaasada Soomaali horta qof wax badan ka aqaan ma yahay kama hadlo sababta ay ku tahay aqoonteeda siyaasada Soomaali aad bay u yartahay laakiin marka leeyahay hadlo waxa farmaajaysanahay ah waa hadal fiican marka aad iyo laakiin dhawaan waa la socday siyaasada madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga Abdullahi Farmaajo أدي أد بو شرف يعزك موجي سومالدين وحي وين تا سومالدين تشتين بقولك وبقول والله منين بالاركي especially سفر كم دحينها وسومالي هذا بنعكس التجي واللي بقاري بتجي وحمانة دعين خلا ديرنا دعين وودن سأوريجي وما جالك السنة حفلة يسود وين بو حدا لو سميني أرتبا وح السب وح كده منا سيدي هوري والله ما دعين الشرف يفرحنا ونوتة أرتبا وخاصة marka waxaan rabaa wax yarna ku soo koobo speechkayga hadalkaan wax yar baa rabaa akhriyo laakiin waxaan rabaa inaan digniin yar ka sii horbixiyo macaan muqtar waxaan joogaa macalinkii quraanka i baray aad iyo aad xishmo iiga mudan inaan ka hor hadlan oo ka xishoodaa sababta ay ku dhahmiyo igu leeyahay anigu marka qof hees dhageystamay horta marka waxa sheekho ina cadayaar ba qof hees dhageystamay laakiin se sababta u dhahay waxay wax soo socda baa rabaa inaan sii gudbiyo disclaimer waay looyarada ku dheeriyo waxaan dhahan waxaan ku tala galaa sanaa soo socota marka waxa hadal ay u dhacay maana hore fanaanka weyn Hassan Allen Samantar anigoo moolasha mid ka mid ah jooga ba heesiisa socotay marka hadallo buu yiri oo heesiisa oo micna lahaa nuxur weyn lahaa aan fahmay laakiin history iyo context badan ma fahmin hooyo way maadku hooyo hadalladan ma soo qoray iyo soo qoray hadalladii iyo ogey micne marka way faahfaahsiisay wixii marka hadalnaas baraba wax yarna in kala sheego muhiimka leeyin taabashada leeyin wuxuu yiri anoo ku garinaya waan idin daliilay idigaysan weyde dhankala u socotaan ee dhagalaay wax maqal hooyo dhaxani hayso baan dhar u qaad isleeyahay aba dhan ka tagay baan u dhawee isleeyahay ilma aan la dhalin ba dabta saar isleeyahay dhalinteena joogtaan wax dhacsi isleeyahay dadka kala dhaqaaqay baan dhaxdhaxaad leeyahay وهذا ما أدي أدمي أنا وين كفرية مركب هاي ذي أدي وفاء فايسي وسومالي ده هي صور دورتو النحر يوحي لين معنا وآد وأذق دي لسيد لما قالوا مركب واحد يوتر هاي وقت جاس واحد وقت جد لك يحمان تسرتي يبابا مركب وحوك هاللي وحوك دليني سومالي ده وحدي سومالي إمام مقليسين اسمه قلا اسشعر هذا أنا جو واحد هاي ذي هاي لو جيني يا بس أنا أكون عاونيا المير بارو نبتين أكو قبته وحدا يا شعيل بعني الربع سومالي اسشعر هذا وهذا الآد والعرس وساميهم وين كل الصومالي ذا ومعنى وين كل فدي مركي هو يعي فرنسي سياد بن هدرمي مركي واحد يصير سبيش كهودر هو واحد لكن قاعد الله يسي عمل قاعد أنا هو وكحش هذا واحد يصير ساس هذا شيخ مطار فدي مركا واحد شو ذي مركا هذه بقول ما سدي ولا لياسي بوحدة الصومالي ذا وامدودي الصومالي ذا اسكي مادن
هيلي هوبو هيدين بحنا هي اديات بان مرتدي شرفت لو معد علنيا سبيكر دي شرفت لها سيده في عنو هلي الشيخ مختار بروفيسور محمد صالح شاكي امباسادور كاديات لو معد علنيا ولا شي شاهين قف كستا هلي سي خوغن هيلي هوبو معد علنيا ولا لهنا بشير تاجر ولا كل ليبان لاسك يا حاجي اغن سي خاص لو معد علنيا سوماليا حمدود هل اسمي دو اديات ان شاء الله الله يبارك يا سلام عليكم